Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawad ayaan ku soo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada caafimaadka ee ay soo saarto shirkadda Yuha. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa oo si kooban insha Allah ugu yara dhigdhigaynaa waxa loo yaqaan side effects ay dawooyinku leeyihiin ama waxyeelada dawooyinka qaarkood lagu sheego. Waxaan eegi doonaa bal aqoon darradii aynu in badan ka hadalay medical science-ka ku gadaaman ama uu ka siman yahay caafimaadka sida dunidu u aaminsan tahay oo aynu in badan ka hadalay in sababaha dhalinaya cudurrada si qaldan loo fahamsan yahay saameynta aqoon darradaas iyadoo daacad la yahay haddana dunidu ka siman tahay aan jaamacadihii xaqiiqadii lagu dhigaynay wax aad u khaldan marka cudurrada iyo waxa keena iyo sida jirka ku soo galaan meelaha ka imanayaan sida jirka ugu faafaan iyo sida ugu wanaagsan ee lagu daweyn karo jirka bini'aadamiga ilaah baa dawo leh iyadoo ilaahay lala kaashanayo cilmigaas oo si wada khaldan jaamacadaha lagu dhigaabay inuu in badan ka hadalay dabeedna ay keento inay soo qalin jabiyeen dhakhaatiir daacad ah oo karaamo iyo cisi iyo sharaf ku gadaaman laakiin nasiib darro ku raran aqoon darro iyo jahli aad iyo aada u fara badan oo aanay ogeyn inay khaldan yihiin waxa la soo baray. Marka bal khaladaadka iyo aqoonta khaldan ee la soo baro dhakhaatiirtu sida ay u saamayso cayimidda iyo aqoonsiga inuu dhakhtarku u aqoonsado dawo inay leedahay side effect ama calaamadaha iyo ciladaha uu qofka buka ka cawdo markuu dawo qaadanayo, sida uu dhakhtarku u cayimay uu yidhaahdo maaragtay dee dawada waa lagu xanuunsaday ayaan rabaa, waxyaabahaasaan rabaa maanta inaan in yar taabto. Marka haddii ilaahay idmo, waxaan dulmaraynaa oo horta ka horeynaa dawooyinka kiimikada ah qaar ka mid a ayaan tusaale usoo qaadaynaa, markaana waxaan eegaynaa insha Allah dawooyinka dabiiciga ah iyo cabashooyinkooda iyo wixii cabasho run ah oo dawadu keenaysa noqon karaa iyo wixii aqoon darada aan ka soo hadlay ay keenayso. Waayahay, waxaan soo qaadaynaa dawooyinka mid ka mid ah ama dhowr ka mid ah. Waxa ka mid a dawo la yidhahda Mirapex waa waxaan ku jirnaa dawooyinkii kiimikada ahaa ee la aaminsanaa inay leeyihiin side effect ama waxyeelo la hubo oo dhab ah. Mirapex horta marka ugu horreysa waxaa loo isticmaalaa xanuun la yidhaahdo restless leg syndrome. Macnihiisu yahay waa xanuun calaamadaha lagu garto ay ka mid tahay in qofku uu lugaha joojin waado oo lugaha kadaaliyo oo qaadqaado haddii uu jiifona uu rogrogo oo lugaha aad iyo aada u dhaqdhaqaaqaan. Cudurkaasa horta dawada laydhaha Mirapex loo isticmaalaa. Sida aan markaa researchka iyo deema garanaysaa baaritaankan ku sameynay dawooyinkan, waxay keentaa oo la aaminsan yahay inay keento hallucinations, waxa la yidhahdo hallucinations. Marka waxa weeyaan waa markaad hadalka soo ururiso waa isku buuqid ay maskaxda isku buuqdo, dabadeedna ay sawirato xaalad iyo meel aanay markaa ku jirin ama qof iyo wax aan la joogin markaa inuu sawirto uu jiraa, waxaas waa sidaa. Marka haddaad si kale u tiraahdo waa dawo keeni karta calaamado waaliya. Okay, waxa kale dawooyinka ka mid ah mid la yidhaahdo Flomax. Flomax waxaa loo isticmaalaa sida aynu aaminsanahay ama dunidu aaminsan tahay, waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo prostate enlargement. Prostate enlargement ama weynaanta prostatic hyperplasia oo ah qanjirka prostateka raganimada oo weynaada ayaa loo isticmaalaa in wax lagaga qabto. Waxyaabaha keenta waxaa ka mid ah inuu qofku dawaqo, in shahwada ninku gebigeedba yaraato, iyo in uu rani noos yeesho, duuf badan uu qofkaasi yeesho. Marka deetaasina ciladahaas ayay keentaa. Waxaa jirta mid kale oo la yidhaahdo Abilify. Abilify waa dawo loo isticmaalo cudurrada maskaxda qaar ka mid ah oo mid ka mid oo metan la yidhaahdo bipolar disorder iyo xanuunkan Soomaalida ay u badan tahay markay maskaxda ka xanuunsato, khaasatan wadamada reer galbeedka hadii jir lagu shaabada la yidhaa xanuunkaasu qabaa xanuunka la yidhaa schizophrenia. Labada xanuun baa loo isticmaalaa. Horta usagekeedu ama isticmaalkeedu waa sidaa, laakiin calaamadaha lagu arko ma garanaysaa. Had iyo jeer lagu yaqaano dawadaas ee la aaminsan side effect-ka ama waxyeelada ay keento weeyaan
waxa kamid ah inuu qofku dib badan kala kulmo ama ay yaraato awoodda uu ku liqayo cuntada iyo wixii dhuuntiisa mari laha. Waxyaabaha kale ee aad uga sii khatarsan waxa weeye inay qofka koomo geliso oo qofkaasi geli karo kooma, kooma oo macnaheedu yahay inuu dee xaalad emergency oo degdeg ah oo hadal la'aan ah inta badan oo qofkaasi oo khatar weyn ah inuu galo. Calaamada kale ay keentaana waaba dhimasho, in qofkaba kow kaga siiso. Marka waxyeeladaas ayay taasina keentaa. Waxaa jirta mid kale oo la yidhaahdo vermist. Vermist waxaa loo isticmaalaa allergiga sida caadiga ah, waxaana ay keentaa waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah in uu infection garan sahan qalaalka sanka ama sanka duleelkiisa gudaha inuu yeesho infection, mararka qaarna uu boogoobo oo boogo iyo sores wax laga uu yeesho. Waxay kaloo keeni kartaa in qofkaasi uu yeesho wax la yidhaahdo cataracts. Marka cataract-gu haddaynu af Soomaali ku sheegno waa caadka ama xuubka indhaha ku samaysma. Waxay kaloo runtii keentaa sel aaminsan yahay weeye wayda anugu daraagiska ma qorno dadka ma siiyo, marka dad aan siiyey oo ay ku keentay maan arag. Marka waxaanu raacaynaa hun waa wixii xog aynu ururinay wey ayuumin raacna. Waxay keentaa caadka ay indhaha ku samaynaysa ka sokow waxay keentaa inay aragtida yarayso oo reduce vision ayay samaysaa. Dawooyinkaas oo dhammi de waxyeelooyinkaas ayay leeyihiin. Waxaa jirta mid la yidhaha autonovum oo maaragtay loo isticmaalo birth control-ka ama dhimidda iyo yareynta ubadka, oo iyana la aaminsan yahayba inay keento liver tumor benign ah oo aan kansar ahayn. Macnaheedu yahay buro beerka ay ku samayso oo inkastoo aanay kansar ahayn haddana aad iyo aad u khatar ah oo dayada lafteeda loo dhiman karo. Waxaa jirta mid la yidhaahdo Advair oo macnaheedu yahay inay tahay dawo loo isticmaalo waxaan la yidhaahdo asmada. Waxyeelooyinka ay keentana ay ka mid tahay asthma related death, brother egg, asmada inay debciso oo furfurtaa loogu talagalay haddana iyadii baa ku keenaysa intay asmadu sii xumaato inuu qofku u dhintaba. Okay, waxaa jirta mid la yidhaahdo Chantix oo loo isticmaalo waa anti-smoking ama sigaar joojin ayaa loo isticmaalaa. Waxyaabo badan ayay keentaa oo ay hurdo xumi iyo magaranaysa dhibaatooyin kale oo badani ka mid yihiin. Oo haddii matalan aanu sii faahfaahino waxay keentaa waxaa la yidhaahdo matalan inuu qofku sig noqdo, sig waxaa la yidhahdaa markuu qofku matag iyo lalabo ama yalaalugo uu soo qabto qofku maaratay sidii wax dee soo bukoonayo soo xanuunsanayo noqdo. Marka halkaa waxaanu kaga soo hadlay 6-7 dawo oo kiimika ah oo waxyeelooyinkoodu marka generally laga hadlo ay yihiin waxyeelooyin serious ah oo dee mar hadday dhimashaba laga hadlayo waa waxyeelooyin aad iyo aad u khatar ah. Haddaba dawooyinka dabiicigu ama dhirta dawooyinka laga sameeyaa sideedaba dhirtu waxyeelo ma leedahay? Jawaabtu si simple ah oo hufan waa haa. Ma aha kulligood, laakiin qaar waxyeelo leh way jiri karaan, waana jiraan. Anigu miyi baan ku dhashay, waan yaraa. Waxaad moodaa xusuusihii magaalada ee shalay iyo dorhaa dhacayna inay imaka ilowshiyahooda nagu soo badanayo. Wixii 5-6 sanaan ku gaaray miyiga, wixii dhacay malaha marka laba jir ahaa laga soo bilaabana waxaad moodaa inay imaka horteeda ka dhaceen. Sidaan u xasuusto, waxaa jira dhiro fara badan oo aanu cuni jirnay oo qaar cunahaa na kala goyn jireen oo dee aanu xamaag iyo cuncun iyo xanuun isku jira ka dareemi jirnay. Waxaa jira kuwo dee aanan u dhowaan kari jirin, marka horeba waalidkuna bari jiray iyo dadka naga waaweyna walaalaha rag iyo dumarba ay odhan jireen magaranaysa waa dhiro dhabato. Dhiro dhabataan u naqaan, yacni waa geed lagu dhinto caruurta laga ilaaliyo. Mid gaaban buu leeyahay, mid saruu leeyahay, dheecaankiisa, caleentiisa, xididkiisa wuxuu toorahaa noqon. Marka sheeki kuma jiro in dhirta Ilaahay dunida ku abuuray qaar badan ay waxyeelo u leeyihiin caafimaadka noolaha. Imika beri dhowtay waxaan daawanayay geed la yidhaahdo murilla. Murilla waa geed midho waaweyn leh, waxaan filayaa South Africa ka baxa. Waxaa cunaya ab xayawaan oo dhan marka cunaan waa maroodi, waa geri, waa daayeer, waa doofaar. Waxaan ku yidhi geed yacni xayawaan
de duurka ku nool oo aan cunayn u yara mid kasta macaamiroodigi inta aragteen leeka way saqraameen barnaamijka ku jira nimka dad barnaamijka Google ka geliso animals get drunk with fruits hadda tirayd oo xayawaan baa ku saqraamay miro aad geliso waa ku soo baxayaan waa qosol miro waxaan uga jeedaa dhirtu mid sidaas oo kale loogu saqraamo iyo mid lagu dhinto iyo mid lagu bararo mid lagu shubmo oo day shuban aan caadi ahayn way leeyeen waxaanu ka hadlaynaa wax weeye dhirta dawooyinka laga sameeyo ee kumanaan sanadood la xaqiijiyay waxtarkoodu inuu waxyeeladooda ka badan yahay ama marka si kale loo yiraahdo aan waxyeelaba lahayn ayaanu ka hadlaynaa kuwaasi way ka yar yihiin dawooyinka kiimikada ah waxaanu haddaba qeexaynaa su'aal ah waa maxay side effect marka ugu horeysa markaynu qiranay dhirta in qaar badan isu noqon karaan laakiin dabcan aqoonta iyo daacadnimada iyo mas-uulnimada qofka dawooyinka sameynaya ayay ku xidhan tahay wuxuu soo diyaariyo waxaanu balgelaynaa si aynu kala fahanno wixii khalad loo fahmay ee aan side effect ba ahayn iyo wixii dhibaato dhab ah oo ay dawadu keenayso noqonaya waa inaan horta qeexna waa maxay side effect side effect ay dawo yeelan kartaa maaha necessarily maaha mar walba oo kaliya ma noqonayso calaamado qof intuu dawo qaatay iyo program hadduu doono cuntadiisii layidhi wax ka bedelo uu qaatay calaamado marmar soo baxa ama maalmaha hore soo baxa side effect dawadu leedahay ma side effect wax weeye side effect wax weeye waa waxyeelo dhab ah oo la taaban karo oo markii dawo dhinac hadday doonto wax ka tarayso ama dhinac waxtarkii laftiisiiba ka maqan yahay aanay lahaynba laakiin waxyeelo la hubo oo iyadu keentay oo ay jirka ku waxyeelaynayso waa markay leedahay imika waxaanu ka soo hadlaynay kuwo lagu dhinto kuwo muxaaraday buro sameeya kuwo dadka ku keena waali ku keena baynu ka soo hadlay waxyeelooyinka noocaasi hadday jiraan waa dhab marka wax weyaan dawa waxyeelo la taaban karo dawadii baa keenaysa waxa hadaba jira oo ama kiibi ka haato ama dabiici haatee medical sciencka siin hore uga soo sheeg uga soo hadlay aqoon darrada guud ee cudurradan horta marka horeba waxaa keena meelaha ka imanayaan siduu jirkeenu u shaqeeyo sidii cudurradan jirka ugu fidaan sida ugu fiican ay u dagoobaan siyaabaha ay u dhaqmaan cudur dhaliyayaashaasi maray degan yihiin maray kacsan yihiin maray active yihiin maray inactive yihiin maray dormant wax la dhaa yihiin yacni jirka way ku kaydsan yihiin qofku inuu caafimaad qabo moodaa wax alla wuxuu ka cabanayo ama ka muuqda oo calaamada ma laha marmar way kacayaan xumad iyo qandho ayuu cirkaa marayaa wuu sakaraadayaa wax kalena mahees suntii iyo jeermiskii jirka ku jiray ayaa kaca oo noqda activated waayahay qofka aqoontaas hadday ka maqantay dawaa dhib qofka shicibka ah ee wax medical knowledge aan lahayn ee sheeganaynin taysugu dembi kuma laha markuu dawooyin qaato hadduu cillado isku arko dee inuu yidhaha dawadii baan ku xanuunsaday isigu xaq buu leeyahay waxaan ugu leeyahay dee wax weeyaan waxaanu imika ka cabanayo markii hore ama way ka nisilnaayeen oo intan way ka yaraayeen ama mabay jirin laakiin dhakhtarka nasiib darada wax weeyaan dhakhtarka qualifiedka sheeganaya markuu ugu yaraa degree soo qaatay first degree soo qaatay medical science ah haddana aqoontaa aan ka soo hadlay oo dhan ay ka maqan tahay nasiib darada haysta wax weeye side effect-ka dhabta ah ee dawa keento iyo reactionka ama shaqada dawadu ku shaqeynayso markay wax aanu aqoonin ilan weeyaane waxaanu aqoonin markay jirka kala dagaalamaysa ka saarayso wuu ku dayoobayaa wuu ku dawaqayaa confusion buu ka qaadayaa isagoon cid xumee ama aflagaadeebays odhanna waxaa laga yaaba inuu dawada qofka patientka ka mamnuucdo waana tii rasmiga ahayd hadday doonto ee jirkiisa u wanaagsanayd ee cudurka iyada mooyaane ilaahay ka sokow dawo loo sameeyeyba aanay jirin ayaa laga yaabaa inuu tashuush kaga dhasho markuu qofku yidhaha niyuu dawadaasaan dee qaato waan ku xanuunsaday inuu yidhaahdo ma calaamadaasaad yeelatay ha markii horena maad lahayn kansalkare waayahay marka hadalkii maxaynu kusoo koobnay markaynu qeexaynay side effect wuxuu yahay waxaynu kusoo koobnay side effects waa cillad iyo cudur soo kordha oo ay dawadu keento oo aan wax jirka broseska uu cudurku u baxo ka madax banaan wey broseska ama nidaamka uu jirka cudurku uga baxo
calaamadaha uu sameeyaa side effect ay dawadu leedahay maaha waa dabeecad uu leeyahay cudurku marku jirka baxayo waxaana had iyo jeer keena qofku dee haddii ama aanu dawada uu qaatay ciddii siisay aanay aqoon u lahayn iyaga laftoodu oo ilaahay undee ku beegay inay dawadii fiicnayd heleen oo ay dabeedna qofka siiyaan dabeedna markuu qofkii dee calaamado hor leh ama kuwa soo kordhay uu muujiyo inuu dabeedna qofkii cabasho bilaabo kii dhakhtarka sheeganayana ama dabiici hahayo ama kiimika haye uu markaa israado dee dawadii baa markaa dhibaato hor leh soo kordhisay haddaan wax laga qabanna oo laga joojina way uga sii daraysaa xaqiiqada dhabta ahi markaa waa maxay cudurkan aanu soo xaqiijinay cosb la yidhaahdo ee ah jeermis iyo sun dabeecado iyo behaviour buu leeyahay uu jirka ugu jiro maruu fadhiyo maruu dansan yahay maruu kaco iyo mar uu maaragtay uu qofka active ku yahay oo calaamada samayn karo waxaanu hore uga soo hadalnay in dawooyinkan markaan soo saarayna anagu haddaanu nahay shirkada yuha aanan dawooyin qaliya soo saarin aqoonta aan u leenahay cudurka siduu ku yimi meeluhu ka yimi siduu jirka ugu faafay iyo sida ugu awood badan uguna fiican ee marka ilaahay lala kaashado uu ku bixi karo maadaama aanu aqoon hufan oo saafiya oo dhiib ah oo runtii halkii ugu dambeysay ah maadaama alxamdulillah ilaahay noo siiyey oo dadaal iyo dee amarka ilaahay ay ku timi haddana aqoontaa markanu leenahay ay daacadnimo iyo mas-uulnimo aanu shicibka iyo bulshada iska saarnoon hor ilaahay unahay maadaama ay jirto waxaanu ogaanay marka horeba jiradan ama sun iyo jeermiskan aanu ka hadlaynaa jirka marka laga saarayo waxa weeyaan waxyaabo badan oo horli way soo kordhi karaan iyadoo hadda dawadu dawadii ugu awoodda badnayd uguna ammaan badnayd iyadoo dawooyinkaasi ah haddana iska saaridaa laga saarayo jirka ee lagala dagaalamayo cillado iyo cabashooyin horle way keeni kartaa sidaa markanu ogaanay waxaanu samaynay talooyin baanu dawooyinka soo raacinay talooyinka waxaanu uga jeednay waxa weeye maaha waxaanu u baahnay inu aada maskaxdeena u furno waxaynu hore ugu celcelinay inay jeermis iyo suntan intay dhiigga ku darsamaan dhiiggu deep tissueska jirka ama unugyada iyo nudaha jirka ilaa heer unug marka waa taxadka iyo lafta iyo dhuuxa jirku iyo cad ku leeyahay inay suntaasi gaadho lagu waraabiyo oy ku dixato sida ciidda ama carada oo kale imika carada wadagarka ama ciidda haddii aad biyo ku daadiso dee markiiba dushan ma joogayaan way degayaan waxay u degayaan wax weeye ciiddii baa hoos biyihii baa weli way safar bay ku jiraan halka ugu hooseysa ee ciiddaasi kusoo eegtahay ilaa ay gaadhaan ama siday usii qoynayaan ciidda ay iyagu awoodda ay ku safrayaan biyahaasi la waado waxa weeyaan qoynta ay ciidda dhabskeeda iyo inta ay qodan tahay inta awoodda ay ku qoynayaan weli way soconaysaa markay awooddaasi yaraato ee biyo dee qoyan oo midba lakabba lakabka ka dambeeya ciidiba ciiddii kasii hooseyso biyo qooyan marka la waado ayuu qoyaanku halkaa ku joogsanayaa taa macnaheedu waa maxay dhiiggu sidaasi la mida ayuu u waraabiyaa unugyada sunta iyo jeermisku jirka deep down bay ku jirtaa bixidda markaa dawooyin iyo nidaam iyo brogaraam ku habboon cuntana ha ahaatee markuu qofku qaadanayo waxa weeyaan wax sidii ruuxaanta jirka laga dul afuufaya maaha hore in badan baanu ugu celceliyey markaan soo saarayba barnaamijyadan wax buro ahoo laga goynayo oo jirkiio sidiisiiya iyada gaar looga jarayo maaha waa nudaha iyo cadka laftiisa laga soo shaqaynaya marka laga soo shaqaynayo nidaamyada iyo ciladaha uu keeno way kici kartaa hadduu qofku talada si fiican u raaci waado marka waxaan soo raacinay talo sahlaysa oo si ammaan ah oo aan calaamad hor leh iyo cilad hor leh isagoon soo kordhin inuu xanuunku si hawl yar si tartiib tartiib ama ayar ayara u yaraado ayaanu si daacada talooyinkaas oo hagar la-aana ayaanu si tafatiran oo hufan dawooyinkan usoo raacin nasiib darada meesha taalla marka waa maxay laba dhibaato ayaa meesha yaala mid waxa weeye aqoon darada shicibkii iyo dhakhaatiirtii kaleba ka siman tahay iyo dadweynihii oo dhan ee cuduradan jirka laga daweynaya wax yihiin iyo adeega iyo complicationka ay leeyihiin ay ka madowdahay qofkii oon jirkiisii aqoonba u lahayn waxaa ku jira aqoonin waxaa ku jira markuu baxayo muxuu samayn karaa aan ka fikeri karin aqoon daradaasi waa problem dhibaatada labaadee kale waxa weeye dhaqanka iyo culture-ka uu qofkani ku soo koray
iyo lifestyle-ka waligii ku soo noolaa haddii cunto tahay haddii sharaab tahay haddii khudrad tahay haddii dabeecadda siduu u nool yahay tahay waxa weeyaan qayb libaaxle bay ka qaataa cudurka bixidiisa iyo rafadka uu cudurku markuu baxayo ku rafan karo jirka ee dabeedna uu qofku moodi karo inuu xanuuno hor leh ka qaaday barnaamijkii iyo dawooyinkii uu qaadanayay labadaasi waa laba dhibaato waana challenges annaga hadda jir noo yaala oo intaa dadka ka wacyigelino qofkii wixii aqoon ma laha waxa laga yaabaa calool imaka intay isdhex martay dibirtay oo hawa ku kacday oo dawadii iyo barnaamijkii iyo cuntooyinkii ay ka shaqaynayaan oo dariiqii la rabay haysa inuu isyidhaahdo waxay dibirada iyo xanuunkan iyo qururucdan iyo waxani oo cabaad sii daayo oo markaa shakiyo dawada ama halkaa ku joojiyo ama ka cawdo ayaa dhici karta waxa laga yaabaa oo na soo martay oo imaka haddaan xasuusto gabadh dawooyinka formulatan ka samaysantay mid ka mid a intaana formulatan soo saarin oo budo abay qaadatay markii dawooyinkii qaadatay way cabtay waa lqasi jiray waa la walaaqi jiray way cabtay isla subaxii halkay ku cabtay ayay yalaalugo iyo lalabo iyo xanuun xanuun ku dareentay dabeedna waxay usoo dhiibtay dawooyinkii iyadoo deedna soo karhaysa ayay inankeedu usoo dhiibtay maalin jimcaa bay ahayd nasiib wanaag inankii annagoo xidhan oo jimcaha ma furno xarumahayaga inta badan ayay kusoo beegantay dabadeedna ayuu inankii kusoo beegmay dabadeedna inankii markuu na waayey ee uu noqday ayay kasoo horbooda wax jirwa ilaahay ba ay suceliye iyadii baa nooga sheekayso nala soo hadashay waxaa tiri dawadii oon aada iyo aada ugu ladnaaday oo ilahay caafimaad badan iga siiyey haddana maalin dhaweyto waan khaldami gaaray oo markii horaan qaatay wax badan oo yacni dee aanan lahaan jirin oo yalaaloga iyo xanxanuun iyo waxbaan dareemayo dee waan soo celiyo haddana saacadihii uu inankuiga soo maqnaa nafiska iyo caafimaadkan dareemay labaatankii sana xanuunsanayay weligay maan dareemin imikana nuurka iyo quruxda iyo caafimaadkayga waad yaabaysaa marka yacni maxaan ka wadaa maha dawooyinkao keliya cuntooyinka u wanaagsan saarista iyo wax ka qabashada sunta oo ay ka mid yihiin digirta iyo caanaha geela waxa weeyaan boqolkiiba boqol way kiciyaan sunta marmar marka ay kicinayaanna uma kicinayaan inay qofka wax ku yeelaan ugamana sii darayaan waayo side effect ama waxyeello ay dawal leedahay waata cudurka xaaladii uu ahaa kasii qaribta ee halkii sii dhaafisa ama xaalad khatare qofka gelisa laakiin cudur baxaya oo nidaamkii iyo broceska ku baxayay ku jira jirkii uu dagaalku gudihiisa ka dhacay ilna wixii jirka gudihiisa jirka dabadiisa ma ahe waxa weeyaan complaintska iyo cabashooyinka yaryare markaa jirka ka iman kar qofka ka iman kartaa maaha side effect waydanka arkay gaasta cuduro badan oo kale caanaha geela oo ilaahay dunida wixii uu dawo keenay aan aaminsanahay inay yihiin dawada ugu awoodda badan ugu waxtarka badan oo dawo lamida formulaten iyo mid kale toon aanay dunida imanaynin ayaa jiraan ayaa haddana waxaa jira dad badan oo ka xanaaqa caanaha geela kuwa khatar ku geli gaaray ku dhiman gaaray baa jira sababtay u dhiman gaarayan waxa weeye caanihii suntan iyo jeermiskan iyo cudurkan bay rabaan inay wax ka qabtaan cudurkan iyo jeermiskan suntan waxa laga yaba 30 sanadood iyo 40 sanadood iyo 20 sanadood jirka iyo budada gudaha ee aada u fog inuu kusoo ururiyey sidaaday ugu soo dhacaan waxay geysanayaan dhaawac bay geysanayaan u geysanayaan cudurka cudurka wuu kacayaa marka suntii way kacaysaa wuu cartamayaa wixiina jirkaa gudihiisii weeyaan dabeedna maxaa imanaya inuu qofku moodo inay gaastiisii lasii kiciyey iyo xanuunkiisii haddaan la maamulin oo aqoonta iyo talooyinka aan leenahay aanu soo raacino aanu qofku qaadan maxaa iman kara markaa dawooyinkii oo ah kuwii ugu awoodda badnaa uguna ammaan badnaa ee cudurka uu ka cabanayo wax ka qaban lahaa ayaa cudur dawooyinkii ila qura maahay waa nagan barnaamij dhan oo cuntooyinka ana soo raacinay markuu brogaraamkii isla bilaabo ayaa hadduu doono mararka qaar ay ku rafanaysaa markaas waana goorma weliba waa goorma waa markuu talooyinka si fiican u raaci waayo matalan caanaha geela haddaan tusaale idinku soo qaado haddaad imika litir caano geeloo dhay ah oo saafiya oo lis ah aad mar wada cabto oo aad guriga qolka fadhiga intaad tagto kursi buusha ku fadhiisato oo aad cabaar ku fadhiisa tv-ga iska daawato maxaa dhacayaad umaranaysaa ciladaha jirkaaga iyo sun iyo jeermiskin ka hadlan intay kiciyaan oo dibra cirkaa marto
ayaad sakaraysa waxay markaa ilaa xagii dambaad ka fadhiday jirku ka kala neefsan lahayd jirku ka nafis laha buush baad waliba ku fadhiday wax lagu fariisto wax ugu xuna muxuu markaa dhacaya waxa weeyaan waxa sameysmaya inay sara u soo kacaan in dheef sheetku markaa uu soo bloating sameeyo sara u soo afuufmo matag baa imanaya matag markuu imaado maxay imanaya wax imanaya fuuqi iyo biyihii jirka ayaa yaraanaya haddana hadda doonto in kala kacayso wad ku celinaysa dhinacna haddii doonto kaadi kulul ba ka qabanayso dadku haday jir markaa ximadu kacsanta weydan ka arko musqusha ku waashan biyaha jirka yaraanaya biyihii jirku markay yaraadaan maxaa dhacaya ximad ba kacaysa oo si kacayso si kacaysa markii biyuhu yaraadaan ximadu way sii siyaadaysa aanihi geela dawada hayaan dawo ka awood badan oo ka waxtar badan oo ka ammaan badan jirin maamul xumo iyo aqoon darro haysata oo qofkan jirka leh iyo ciddii la talinaysaaba ay ka siman yihiin ayaa waxay ka dhigaysaa dawadii dunida ugu cajiibsanayd inay noqoto sun uu ku dhiman karo marka hadalkaas ma filayo de hadalka cad inaan oranayo dawooyinka formula 10 waxaa lagu soo xulay iyadoo ilaahay laga baqayo waxaa lagu soo xulay iyadoo bini'aadmiga la ixtiraamayo waxaa lagu soo xulay annagoo karaamadayada shakhsiyeed iyo bini'aadnimo ilaalinayna waxaanu ku soo xulay annagoo ka xun dhibaatooyinka dadka buka ka haysta aqoon darrada caafimaadka ee dunidu ka siman tahay waxaanu soo xulay annagoo aqoon dhab ah oo cayiman oo qeexan oo ilaahay nagu manaystay alxamdulillah rabbil caalamiin u leh dawooyinka kuwa waxtar kale ee aan haddana waxyeelo lahayn iyo kuwa kale dawooyinka markaanu soo xulaynay alxamdulillah rabbil caalamiin kalsoonidii ugu awoodda badnayd ayaanu ku qabnay ilaa imkana ku qabnaa hal qodob oo kale ayaan idiin raacinaya waxaa jira qof qof aanu haddaan doono business kale iyo baac muster kale isku seegno oo hadduu doono annaga nagala maqan waxyaabo aanu xaq u leenahay qofkaas ayaa laga yaabaa inuu hadduu doono dawooyinka wax ka sheego yacni heerkiinu marayno dullinimada iyo ducufnimada iyo daalinimada ayay muujinaysaa qof aad bayacmuter kale isku disheen ayaa laga yaabaa facebooka intuu hadduu doono bagedan ka samaysto inuu yidhahdo waa halis lagu dhinto waxaan se idiin sheegayaa dawooyinkan walaalkay baa qaatay anigaa qaatay ilmahayga yare 2 sano iyo barka imaka maraysa 2 usbuuc markii maraysa baa lagu bilaabay barnaamijkan caanaha iyo cuntooyinka iyo wax ka bedelida dawooyinka xaaskayga intaasoo jeer ayaa marba markii xanuun yari kusoo kacaba ay dawooyinkan formulatoro iskuba dhanbaahee qaar ka mid a ay qaadatay dawooyinkan waa dawooyin haddii sida malqacadda loo cuno sida raashinka malqacad lagu cuno aan waxyeelo lahayn haddaad dareento inay formulateen waxaad isleedahay waxyeela kaa soo gaadhay daacad haddaad tay dhabkaa tahay annaga nala soo hadal waxaa jirta imika kasta markii ugu dambeeyey qof ila soo hadla waa gabadh ku nool nairobi xaafadda southbill annagay nala soo xiriiraysay waxayna weydiinaysay calaamada calaamadaase isku aragtay maxaa ay ka samayn kartaa maxayse u imanayaan calaamadahaasi gabadhaas waxay ugu imanayeen calaamado waxa weeye gaas xun oo qariban bay lahayd calooshuna si qeyral xad ah ayay u taagnayd muddo dheerna saas ahayd waxay gaadhay waa gabadh caruur yar haysta oo inan yara waa dhowr iyo 20 jir waxa ay ka hadlaysay inaanay xitaa jikadii ay caruurta wax ugu karinaysay ama ugu diyaarinaysay aanay imika taagnidiiba xamili karayn xanuuno fara badan bay ka cabinaysay maanta oo saaka intan imika halkan kusoo socday ayay ila hadlaysay ilaahay mahad iyo caafimaad aada iyo aada iyo aada u badan bay sheeganaysaa hadday maalintii ay dareentay discomfort wax lagu yidhaahdo oo ande wax kalaba ahayn discomfort wey waa raaxa la-ey waa dawadii barnaamijkii oo shaqaynaya dariiqii ugu wanaagsanaabay ku taagan yihiin dawadii ugu awoodda badnayd uguna ammaanka badnayd weeye waana marka run laga hadlo mar haddii aanu nahay qolada keliya ee soo saartayba sababaha dhabta ah ee cudurradan keenaya ee dabeedna dawooyin soo saaray sababaha dhabta ah ee sun iyo jeermiska ah ku wajahan markaad ilaahay la kaashataan eed ilaahay daacad u noqotaan eed qalbigiina saliimka a isticmaashaan iyo maskaxdiina haddaan idhaahdo dawooyinka iyaga oo keliya ayaa suntaa u samaysan oo loogu talagalay xabad beena iyo xabad faani kuma jirto because waa xaqiiqadii dee waa dhabtii waayo dadkan kale ee dawooyinka keenay mid dabiiciya mid kiimikaba ah wax weyaan waxba may aqoonin
tan jirka keenay kuwa cudurradana jirka keenay cudurradana jirko istuminaya ay oo weeraraya keenay ayaa la aaminsanaa tan virus ba keenta tan waxana keenay laakiin inay sun iyo jeermis waliba jeermis ka wanaagsan cadeynaya virus ma waa bakteeriya weyn bakteeriya iyo sun wada socota ayaa cudurradan keenta hooyo aabo ah that's why aanu mowdu ugu bixinay mother of all diseases marka maadaama ay dawooyinkani yihiin kuwa kaliya ee u sameysan cudurka iyo ciladaha aynu ka hadlayno oo dhammaan cudurrada jirka oo dhan ah ilaa jirkii oo dhan baa loo sameeyay dawo qorama ah waa 10 dawo wada socda waxa weeyaan wixii uu qofku dareema koow inta badan wuxuun bay iman kartaa qofku hadii aanu talooyinka saan ugu sheegney uu isticmaalin imi waxaan soo maray qof yiraahda dhibic biya afkayga ma geliyo mana gelinayo midku oranaya gurigaba inaan ka baxmo jicli hada daaradaba ma gaaro qolkayga fadhiga iyo halkaas aan fariisay waadu doona waa 20 jir ama 30 jir annagana talooyinkaygi wax ka mid ah dhaqdhaqaaq inuu sameeyo inuu biyo badan cabo inuu jirka u sahlo dawadu inay gasho waayo in badan baynu ka hadalay qaadashada cuntada iyo dawaduba maaha afka cunista marka qaadasho dhab ah laga hadlay waa marka jirku burburiyo ee u dheefshiido ee metabolism dhab ah u dhaco ee wixii qashina uu dabada jirku u saarayo ee wixii nuxur iyo nafaqo iyo dawo ku jirta dawada ay dhig raaciso hadii qofku talooyinka raaci waado oo dhaqan xun oo fadhi iyo chief ah oo uu ku soo koray oo markii hore xanuunkiisa caawisay uu wax ka bedeli waayo saanuri yeeli waado waxtarka dawadu wuu yaraanayaa ilaa maalintii aan hadal bilaabay aan barnaamijyadan ka hadlana dadka waa in ku lahaa qofka laakiin talooyinka raaca ee sidaanuri u raacay Ilaahay la kaashada dawooyinkii dunidan aynu nimi ugu awooda badnaa uguna ammaanka badnaa way qofka wax kale kuu sheegana wax weeyaan qof Ilaahay iyo annagaba nagu gafay weeye waxaanan idinku booreynaa in dad yoga waxa marmar ku qoro Facebook-ga dad badan ma hal qof ba laba qof ba in fact sameeyay intana soo jiray mid ka mid ah qaladaadkii uu galay oo dhaqtar buu ahaa uu ku magaranaysaa markuu ogaaday sidoo khaldan yahay apologize iyo xaalna uu bixiyay dibna inuu ka waantoobay ayuu u sheegay siina wardamo looga maqal laakiin waxa jira qof kale oo isaguna bir dhaweeyto aan wax kale oo business isku seegney oo TV-ga soo galiyay maxaaday Facebook-ga page ku qoray isaguna markaan ogeeyay wuu ka saaray laakiin wax weeyaan waxaan ka hadlaynaa imka labada qof midna daba socone waxaan ka hadlaynaa hadaad aragto qoraal noocaas ah ogow inaanu ahayn qof dawooyinkan xaqiiqadooda iyo waxyeelo ay leeyihiin oo run ah qof ogaaday maaha qof ogaaday maaha waa qof cillado kale iyo munaafaqad kale iyo dhib kale wada oo ay wax kale sababayaan marka hadii aad doonayso inaad dawooyinka wax ka ogaato wax weeyaan nala soo xiriir anaga dawooyinkani in badan TV ku celceliyay dawooyin laboratory ingiriiska ku yaala lagu baaray oo shahaadadooda hayna weeyaan waana dawooyin aan haba yaraatee waxyeelo ay cudur ahaan jirka ugu soo kordhiyaan aan lahayn okay waana dawooyinka hadee qodobka ugu muhiimsan aad ku garan kartaa waxa weeye in 302 dumar ay marayaan maanta Ilaahay ha u siyaadiyo dumarka Ilaahay ku guuleeyay inay uur ku qaadaan bal wax uu xan aan muuqanayn oo cudurka jirka ku jira dartii uba sameysmi weeyde inay bacrinto ugu xanta intaa italeeg ee nool dawada intay caawisa soo korinaysa ee iyadoo Ilaahay dee uu amarka leeyahay suura gelinaysa inay gabadhi uur qaato bal aqligaaga isticmaalo waxyeelo ay qofka ku waxyeelaysa xagee ka keeni kartaa ma keeni karto laakiin san horeyd in idi ciladaha jirka ku jira hadii si xun loo maamulo dawooyinka ma aha cuntada lafteeda ayaa waxyeelo keeni karto lagu dhiman kara marka qofkii dawooyinka qaadanaya fadlan waa inuu talooyinka si mas'uulnimo leh u raaco alxamdulillah waxaan filayaa inaan iftiimin idinku filan idin siiyay dadka buka ama laga buko waxaan u rajeynayaa in Ilaahay caafimaad degdeg ah oo taama u siiyo kurbada iyo xanuunka ka qaado cudurku wuxuu yahay waan qaanaa in Ilaahay qofkii dawooyinka yaga ama dawooyinka la qaatana Ilaahay ku guuleeyo maantana ama caawana barnaamijka intaas ayaan ku soo koobayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh